xafladan oo heyd midaca sharaf oo loo sameeyey musharax madax axmed cabdi kaarihi qorqor ayaa waxay ka dhacday magaalada dhuusamareeb, waxaana kasoo qayb galay bulshada ku dhaqan xaafadaha kala duwan ee magaalada dhuusamareeb. Xafladda waxaa soo agaasimay ururka dhallinyarada degmada dhuusamareeb, waxayna ugu tala galeen musharax madaxweyne axmed cabdi kaarihi qorqor oo ah musharax u taagan xilka madaxtinimo ee galmudug. Ugu horreyn waa kuwan qaar ka mid a dhallinyarada oo xafladda ka hadlay. Halkan waxaa fadhiya dhammaan dhallinyarada kala duwan ee dowlad goboleedka galmudug, ayagoo gabdho iyo wiilalba leh, waxayna u taagan yihiin soo dhoweyntaada. Waxaan ku faraxsannahay inaad u istaagto inaad noqoto musharax madaxweyne oo hammiga kugu jira uu yahay si aad u samata bixin lahayd khudbadahaagana aan ka dheehanay inaadan halkan u soo doonan maal iyo magac kale, aad u soo doontay inaad dadka reer Galmudug u samata bixiso. Waxaana kugu soo dhoweynaynaa annagoo ah dhallinyarada Galmudug, gacmo furan ayaa kugu soo dhoweynaynaa. Ku soo dhowow caasimadii Galmudug, ku soo dhowow dhallinyaro garbahaaga ah, ku soo dhowow dhallinyaro garbahaaga taagan oo jecel mar walba inay kula tabantaabaan. Marka hadday ciyaalku islaanta waxay cuntada markay karayso ciidda ku soo shubaan, odagana cuna ma helaya? Haddaan madaxda intifaaq qarsano ogaada ciyaalkii baana reerti inta ciidda habad kaga soo shubi markay ka tagto. Marka murashax soo dhowow mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad. Waxaa fadhiya halkan 10 degmo iyo ka badan ee Galmudug, waa dhallinyaradoodii, waa tamar, waa awood socoto. Waxaa loo baahan yahay marka jihayn waddankan wuxuu u baahan yahay isbeddel bulsho, isku wada jira, aan kala qolqolaysnayn. Dhammaan meelaha Galmudug oo degmooyinka dhan ka wada yimid, runtii sharaf weyn ayay noo tahay. Waana ku faraxsannahay madaxweyne mar walbana uu garab taagan nahay, dhammaan tiimkii shaqadan ka soo shaqeeyey oo hawshan quruxda badan qabtana waan u mahadcelinayaa. Ugu dambeyn waxaa hadalka qaatay musharax madaxweyne axmed cabdi kaarihi qorqor oo ah musharax u taagan xilka madaxtinimo ee dowlad goboleedka Galmudug. Anigu Galmudug dhowr sheeraan sheegay, meeshii nalaka gaaray iyo meeshii aan ku dhibtoonay iyo meeshii Galmudug ay ka dhutisay dhallinyaradu waa yaqaaneen. Waana khilaaf iyo kala qaybsanaan iyo kooxaysi la dhex keenay. Insha allah waxay tahay Galmudug waxaan ka rabnaa Galmudug nabada, Galmudug horumarsan, Galmudug midaysan. Intaasna waxaa aasaas u ah inaan la keenin ama loo soo waaridin khilaaf iyo qorshayaal meelo kale laga keenay ama dana kale laga leeyahay ee wax qofka ku soo baxa ama cidda ku soo baxda talada Galmudug ay noqoto cid ku eg Galmudug danteeda inay ka shaqayso. Cid kale waa adeegeen. Magaalada dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ayaa maalmihii dambe waxaa soo gaaray musharixiin u taagan xilka madaxtinimo ee dowlad goboleedka Galmudug, kuwa uu doonayo inay u tartamaan xilkaasi. Maxamed Toone Ciilaw, wararka telefishinka Star, dhuusamareeb.